Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Maxamed ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu tababar uga furay howlwadeenno ka tirsan baaxadda garsoorka dalka. Gudoomiye Baashi ayaa sheegay in hadda meel wanaagsan uu marayo machadka tababarka garsoorka, waxaana uu dardaaran u jeediyey shaqaalaha maanta tababarka looga furay Muqdisho. Waxa weeye waa midhihii ka soo baxay ama waa maxsuulkii ka soo baxay wejigii hore ee tababarka halkan aynu maanta wejigiisii labaad aynu u joogno. 10 maalmood ku koobnaan maayo, laakiin waxaa jiri doonaa, waa sii socon doonaa tababarku ilaa inta ay ka dhammaanayso waqtigii 18 bilood ahaa ee aynu ugu talagalay, ilaa heerka aynu ka gaarayno inaynu machadkii tababarka cagaha ugu istaajino, aynu si dhaba u aasaasno. Dadna aad noqonaysaan macallimiintii garsoorka Soomaaliyeed u lahaa ee ka howlgelayay machadka tababarka garsoorka. Waxaan rabaa inaan idinku bishaariyo machadkii tababarka garsoorku inuu hadda halkii ugu fiicnayd marayo, dokumentiyadiisii oo dhan la dhammaystiray, agaasimihiisii la magacaabay, sanadkana insha allahu tacaala dhismihiisii la hirgelin doono oo uu ku shaqayn lahaa. Marka hadda wixii ka dambeeya inaad noqon doontaan macallimiintii machadka tababarka garsoorka, laakiin micnaheedu maaha in la wada noqon doono dhammaantiin inta halkan joogta, inay dhammaantii inta halkan joogtaa noqon doonto micnaheedu maaha taa markan leeyahay, laakiin waxaa noqon doonta cidda u qalanta inay noqoto. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.